وزيرك وزارة أمن دولة جبلت كهر شبل محمد عبد الرحمن قير أي شيء هر شبل لا يؤدير جروذي هل قالك أن نال الشباب ولقفلنا يدعنا دورة وكترسن قبل كهيران وهات مملان حركة على الشباب وزيرك يا تلمامين عدم ضوي بلابين رغرغا غيك أن هل قال يا الشباب وصاريان دعنا ذا كترسن قبل كهيران وعوسدو كلا وزيرك كعوسد الشعب كقول لك أن هل كسي إن أي جام بحدسيان عدم ذا دولة فدرال كسومالي يكو مامل كهر شبل لا سأل الشباب لو قصار بوير دعنا ذا يقولك لو مالي سنيان لنا عكلا وحو كور بيحيو هالقلا ساعدية لصودا في علمات الدولة دا يكوا مامل كير شبلا يكسميين ديغانا دورا هو دعا قبل كا شبلا دا دحي وزير كا ياني يري هالقلا وحي علمات كلا وريغين ديغانا دا بربحار فقياله يدارو سلام ودامان هو سيمادا ديغمادا عدل لأ قبل كا شبلا دا دحي وزير محمد قير واه وزير كوزارة دا أمنيغ دولة قبلات كير شبلا ايا وحو سيدو كالت المامي إني لب جباري دونان dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xarakada al-shabaab isagoona tilmaamay in mararka qaar al-shabaab ay sameeyaan weerar gaadma ah oo ay ku soo qaadaan fariisimada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay ku leeyihiin halkaasi dhawaan ayaa had markii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu sheegay in ay gacanta dawlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo celinayaan deegaanada ka maqan waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle xusay intaas dadaalkeeda ay ku gudu jiraan isla markaana ay laba jibaari doonaan sida uu dhaqsiyaha badan deegaanada ka maqan gacantooda ay dib ugu soo celin doonaan qayb ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan waxa weli ku dhumaaleysanaya dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab inta badan waxay soo qaadaan weerar gaadma ah oo ay ka fuliyaan halkaasi ciidamada dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa saakay howlgalo ka wada qayb ka mid ah gobolka Bay وريينا عبد القاني بشير حسين ايا سوجي دينيا سرايا قوتا محمد شيخ عبد الله تلياها قيبت الليحدناد عيدمادا حو قدالكا سوماليه دو اوارا ميدا عادة شبالي مقدشو ايا فافاهنكا بحييه هولقالو كسعودا ديگانا داعا قبالكا باي تليو حاوشاقين هولقالا دان وجيتكو دا اييهين سيدي اي عيدمادا دولاد دا الشباب اي ولو ريق اللهايين deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin qayb ka mid ah gobolada Bay Bakool iyo Shabeelada Hoose waxa uu sidoo kale taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka sareeyo guuto Maxamed Sheekh Cabdullaahi uu sheegay inay wadaayaan howlgaladaasi ilaa uu sidoo hadalka u dhigay ay gacanta dawladda dib ugu soo celin doonaan deegaanadaasi maqan amnigoodana ay u xaqiijin lahaayeen jidintu waa in soo haad nimankan dabadiidka oo shacabka ilaashay laga hor istaago ama laga safeeyo si ummadda Soomaaliyeed iyagu ay dibayaan ama dhibaatada ku hayaan xoolahooda dhacayaan umaadka ay ku hayaan caruurooda ay boobayaan si ay maskaxda ugu dhaqaan haddana ay u adeegsadaan inay ilaaka u sameeyaan in laga hortago ayaa ugu weyn iyo meel kasto oo iyagu ay joogaan in laga safeeyo waaba taaba sababta aan u bilaabayna howlgalada meel kasto ay joogaan meel kasto lagu sheego in la dhacsado lala lugeeyo meel kasto ay galaan lala galo ujeedadeedu weyn waa taas waa sida keliya looga arkaan kara nimanka waa taas isaga oo sii hadlayay sareeya guuta Maxamed Sheekh Cabdullaahi waxa uu ka hadlay in ciidamada aanu saameyn ku yeelan doonin weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan mararka qaar fariisimaha ciidamada dawladda ay ku leeyihiin deegaanada dhaca gobolada Bay Bakool iyo Shabeelada Hoose ma marnaba agaba ku noqonayso maxay yeelay calowga wuxuu leeyahay asaga maxaa hawlgalkaas ka hortag oo burburi laakiin awoodu ma laha in uu hawlgalkaas ay hor istaagaan waa qorshe oo la gaaray marka waxa iyagu ku taamayaan marnaba suurgelinayso hawlgalkaasna waa soconaya Al-Shabaab waa ognahay xaaladooda qaabka ay ku dagaalamaan waa qaab marna la isku imaanay marna la kala tagay marka meesha ay weerareen waa la yaqaana waxa weye ciidankoodu waxay ku ururiyaan bil marka dad awood leh oo meel ku urursana ma hadda ciidankoodu isla markii ay meesha soo ahaa ay ka jareen nimbo meeshu ka yimid tuulada laga keenay buu aaday marka wax meel ku urursan maha waa ciyaamo marna isku timaada marna kala tagto dagaalku waa ciidamada rabta dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad oo keliya wey dadkii dhegeysanaya waxaan ugu baaqayaa inay soo ahaa ciidan garab istaagaan inta Soomaalida oo saxda cadowgana aan gabaad siinin lagu iskuna kalsoonaadaan ciidankooda qarankana ay
hadalka taliyaha ciidamada qaybta lixdanaad ee xoogga dalka sareeya guuta maxamed sheekh cabdullaahi ayaa imaanaya xilli deegaana dhaca baybakool iyo shabeellada hoose ay weli ka socdaan howlgallo ka dhan ah al-shabaab. waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo al-shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka goofguduud buurey ee ka tirsan gobolka baay. gudoomiyaha golaha shacabka iyo safiirka turkiga ayaa ka wada hadlay doorashada soomaaliya. gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa qaabilay safiirka dalka aan walaalaha nahay ee turkiga kulan gaar ah oo ay qaateen. waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha doorashooyinka dalka iyo qodobo kale. gudoomiyaha golaha shacabka ayaa uga mahad celiyey dowladda turkiga kaalmada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda soomaaliya. safiirka dalka turkiga ee soomaaliya ayaa uga mahad celiyey gudoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan soo dhoweynta uu u sameeyey, isaga oo sheegay in dowladda turkiga ay mar walba garab taagnaan doonto soomaaliya. kulan looga hadlayey dib u eegista dastuurka ayaa waxaa jowhar ku yeeshay baarlamaanka hirshabelle. guryeena mahad cabdiraxmaan mutawakil ayaa ka waramaya. gudoomiyaha baarlamaanka maamulka hirshabeelle mudane sheekh cismaan barre maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo looga hadlayay dhageysigii iyo soo bandhigidda dib u eegista dastuurka qaranka. gudoomiyaha waxa uu sheegay in qodobada shirkaas looga hadlayay ka mid ahaayeen maqaamka caasimadda, arrimaha doorashooyinka dalka, qoondada haweenka ee dastuurka, doorka dhallinyarada ee dib u eegista dastuurka nooca federaal ee dalka uu qaadan karo, awoodaha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, nidaamka garsoorka guddiga joogtada oo dood dheer ka yeeshay, cutubyada iyo qodobada dib u eegista lagu sameeyey. kadib ayuu gudoomiyaha baarlamaanka maamulka hirshabeelle sheekh cismaan barre maxamed faahfaahin ka bixiyey. dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuca oo ilaa berigii carta ilaa maanta aan la joogo hadba yacni un qabiyo qoraal ku jira ee aan marna dhammaystirmaynin. taasna waxaa keentay mid siduu u sheegay xildhibaanka carabta waxay tidhahdaa man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu, qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin kharashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin go-aan ma qaadan kara. marka waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka hirshabeelle. umadiisi aad iyo aad umahadsan tihiin soo dhawaada. kulanka intuu socday waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddiyada joogtada ee labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, gaar ahaan kuwooda u qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka. waxaana ay sheegeen ama way ka dhageysteen baarlamaanka maamulka hirshabeelle talooyinkooda ku aadan. guddiga amniga iyo difaaca aqalka sare ayaa ku baaqay dardargelinta amniga muqdisho. waxaa diyaariyey wariyeena jaamac maxamed saalax jaamac kadiye. senator maxamed amiin sheekh cismaan ahna gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo la hadlay shabeelle ayaa sheegay in looga gol leeyahay hanaanka xirnaanshiyaha waddooyinka ee kala wareega xaqiijinta ammaanka guud ee gobolka banaadir. senatarka ayaa ka dhawaajiyey in ay dowladda soomaaliya mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo badqabka shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho. waxa uu sidoo kale farta uu ku fiiqay in inta uu socdo howlgalkaasi ay ciidamadu ilaaliyaan xuquuqda dadka rayidka ah islamarkaana aysan ku xadgudbin. senator maxamed amiin ayaa waxa uu xusay in dhowaan uu guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ay u yeeri doonaan saraakiisha ciidamada soomaaliya si ay su-aalaad uga weydiiyaan howlgalka amniga caasimada lagu xaqiijinayo. runtii anaga wax walba oo amniga qayb ka qaadanaya dhibaatadana yaraynaysa waa loo baahan yahay. runtii waxaan aaminsanahay in dadaal inuu socdo dad fara badanaa aaminsano dee un xukuumadda ay dadaalayso. marka la wareysa hay-adaha fulintan waxay leeyihiin anaga waddooyinka waxaan uxireynaa amnigii ayaan ka shaqaynaynaa. wax waliba oo maaragta dhibka shacabka sii badinaya annaga runtii waxaan u aragnaa inay caqabad tahay. wax waliba oo amniga lagula tacaalaya halka shardi uu leeyahy waxay tahay waa inaysan dhib badan iyadana isi soo kordhin, mar walbana la iswaafajiyo
xorriyada dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo maaragtay sugidda ammaankiisa. Mar walba dowladda ayadaa mas-uuliyad ka saarantahay inay amniga ka shaqeyso magaalada. Amniga iyadoo laga shaqeynayana aysan noqonin wadada loo raacay wada ama qaldan ama maaragtay keeni karto dhibaato horle oo maaragtay ama mid dhaqaale ama mid bulsho ama mid amni xataa abuuri karta. Siyaasi daraaddeed waxaan aaminsanahay in annaga hay-adaha korjoogteynta ee loo doortay inay korjoogteydayaan xukuumadda federaalka, hay-adaheeda kala duwan, waxaan rajeynaynaa in maaragtay arintaas doorku nooga aadan aan ka ciyaari doono. Madaxda ay khusuusiyay hay-adaha ka shaqeeyana aan runtii su-aalaha ka weydii doonaa ama mid mabliga ha noqoto ama mid khaas ah si loo hubiyo in shaqada amniga ay u socoto oo si waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka dalka noo yaallo. Waana rajeynayaa in amniga iyo nabaddu inshaallah magaaladan ay soo hagaagto mustaqbalka haddii Ilaahay iraado. Dowladda Soomaaliya ayaa kal hore sheegtay in hannaanka xirnaanshiyaha wadooyinka ee kala wareega ay uga gol leeyihiin xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. halkaad warkaasi subax kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga iyo hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey xukun ay maxkamadda ku taala dalka Sacuudiga ka gaartay dilkii 2018-kii ee wariye Jamaal Qashuuqi, iyagoo sheegay in xukunkaasi ku fashilmay cadaalad ahaan. maxkamadda ku taala Sacuudiga ayaa shalay ku xukuntay 5 ruux dil, kuwaasi oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen dilkii aan arxandarada ahaa ee kooxda sirdoonka Sacuudiga ka tirsan ugu geysteen Jamaal Qashuuqi qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa xukunka Sacuudiga ku tilmaamay mid fadeexad ah oo cafis u fidiyay kuwa sida dhabta ah uga dambeeyay dilka Jamaal Qashuuqi. ugu dambeyntiina 8 dal oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa isku raacay in ay jiraan qaar ka mid ah xiriirka maaliyadeed ee kala dhexeeya dalka Faransiiska. tallaabadan ayaa loo arkaa dhammaadka jiritaanka lacagta franka heshiiska ay gaareen dalalka, ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in ay sameysteen lacago cusub oo la yiraahdo ECO oo loo isticmaali doono dhammaan 8 dal. go-aanka looga taqalusay lacagta franka ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka galbeed Afrika uu booqasho ku marayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.